markii la ii sheegay toddobaad ka hor inaan cirka aadi doono, waan la yaabay, ma dhabbaa inaan cirka aadi doono. Waxaan is yidhi malaha, waxaa jirtay in badankii maydan soo gaarine odaygii ahaa dhowdaan allaha u naxariista cabdullaahi macalin ayaa wuxuu lahaa jacbur. Marka jacburkaasa wuxuu ahay orgi fuulnaya iyo qabaal mii ka dhiganaaba maalinka berri-a waa inaan samada aadnaay. Ma maqashanka? Marka waxaan samaynaba waa inaan samada aadnaa ayuule. Xilligaa uu dhoodaan sheegayay warkaas, shiinuhu samada maysan aadin. Shiinuhu waxay samada aadeen 1992 sidii hadda ee laynoo sheegayay. Markii inaan samada aadi karno, aad iyo aadaan ugu farxay gabadheena yaree Faadumo inay la hadashay dadkii cirbixyeenada ahaa ee isbayska ama hawada adduunka joogay oo su-aasheedii looga jawaabayo. Waxay siinaysaa yididiilo ah in la gaari doono Faadumo, maalin Faadumo iyo kuwa la midka ah ay iyaguna samada aadi doonaan oo ay cirka tegi doonaan. Runtii waa waajibna saaran kulligeen inaynu fahmno in waxaasi ay yihiin wax la qaban karo oo la samayn karo. In lagu soo daray gabadhii D1 oo hooyada ahayd, in lagu soo daray cirbixyeenada waa tusaale kale oo la siinayo gabdhaheenna Soomaaliyeed iyo gabdhaha adduunka iyo gabdhaha Afrika in wax badan oo loo malaynaya aan la samayn karin inay samayn karaan. 10 sano ka hor bay cirka aaday iyadoo aan caruur lahayn. 10 sano kadib ayay hadda aaday, haddana way cirbixyeen noqotay iyadoo 2 caruur ah iyo reer haysato. Marka waxaasoo dhan waxay tusaale u yihiin iyo barasho u yihiin in inaguna aan wax noqon karno oo aan wax qabsan karno. ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inay aayadaha ilaahay ka mid yihiin waxyaabahaas. wa aayatu lahum alleylu nasluhu minhu annahaar faidaa hum mudlimuun waash-shamsu tajri limustaqarin laha dhalika taqdiiru alcaziizi alcaliim walqamara qaddarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuun alqadiim laash-shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. waxaan arkayna oo dhan waa dadka ku dabaalanaayo falaga ay ku wada wareegayaan ee dhamaantood ay ku dabaalanaayaan. waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa barnaamijkan wanaagga badan ee qiimaha badan ee dhammaanteen tacliintana siiyey, niyaddeenna kor u qaaday, naga saaray waxyaabaha hoose iyo dhulka aan ku dhegganayn ee kor iyo samada inoo qaaday, na tusay inaan ka gudbi karno waxyaabaha hoose oo aan meel sare aan u gudbi karno, nala hadashiyey adduunyada halka ay joogto innaga oo weli dhulka taagan. waxaan u mahad celinayaa dowladda aan walaalaha nahay ee jamhuuriyadda Shiinaha oo runtii garab istaag weyn u muujisay dadka Soomaaliyeed marxalado badan oo nolosheenna ka mid ah, gaar ahaan taageeradii tirada badnayd eena la siiyey xilliyo hore iyo midda joogtada ah ee haddaba layna siiyo, iyadoo kumanaan ardaydeenna ah ay wax ka dhigtaan dalka China ee aan saaxiibadanah. waxaan rajaynayaa in iskaashigaas, wax wada qabsigaas, saaxiibtinimadaas uu sii xoogoobo muddada soo socoto ee aynu innagana aynu ku mashquulsannahay ama aynu ku jirno dib u dhiska dowladnimadeenna Soomaaliyeed. waxaan rajaynayaa in aynu ka baxno mashaakilka ilaleena haysto, aynu u gudubno ummad horumarsan. adduunku dadku wuxuu ku horumaraa
ومسكحضوضه يمانكود معها مرقوضه يمعها سيدتك اللودلو يمعها سيد السوبركايو حلوه رمرا سيد الله الشيو سيد الله ودا حلو سيد السوفان ياب بيدود الله نقول يسا إن شينه إسوا فهم سيح وإنت ترى لك أنا جانا لقيا بمرك قار إن عن دهنا وإسفهم بلا أنا هاي إنك أو إنت لك حرجين يا جيل كيرير يا وحصوبرنا سو كرايو إن النقطان جيل سوماليا معنا أجيلا كر أقادة رجدة سوعرية دل كين يدد كيننا شرف يا مقام جارسي وقدم بنتي وحنوم هالعلنا يا صاحب كان سفير كامباسدر فين امباسدر فين انا المجا على سحان رجينا يا ورنتي ادي ادي سوو هولي ادي ادي سوو دي انو حوجي حريرك لبدا دل غار اهان وحيابها لا حريره وحبرشدا يا اقونتا يا تكنولوجيا يا غنعسيا وحن رجينينا ان عقبته يريرا ee hayse ardaydeena gaar ahaan sanadihii la soo dhaafay ee cudurka safmareenka uu jiray ee ka haystay inay ku laabtaan waxbarashadoodii ama ay tagaan in sanadkan laga gudbi doono insha Allah ta'ala marka la waydiin hanbalayeen ee dhamaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin assalaamu alaykum